السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت وناسن داود الكسر دواد 10 كيني شناد iyo family planning sidaynu kula soo soconay 10 hore waxaynu ku guda jirnay kala dheereynta uurka ama sida loo kala dheereeyo uurarka. gaar ahaan waxaynu ka soo hadlaynay oo aynu ku soo jirnay 10 soo socday oo dhan marka laga tago hordhici qaybta natural family planning ama habka dabiiciga ah ee uurka lagu kala dheereyn karo. waxaynu ka soo hadalnay oo ugu dambeeyay 10 afraad oo ahaa inagoo soo tilmaanay calendar meterka ama rate meterka waxa loo yaqaano hab xisaabeedka ama isticmaalka jadwalka ee bilaha ah inagoo ku saleynayna marka taariikhda ama xilliga dhiigu iman karo inagoo soo tilmaanay in la sameeyo record 6 bilood ah. sida awgeed waxaynu caawa ku xigsiin doonaa habkii labaad oo inaga soo tilmaanay sheegnay inuu ratem mocos iyo midka saddexaad oo isagana aanu ka dhignay waxa la yiraahdo basal body temperature ama BPT. sida awgeed waxaan tilmaamaynaa habkan loo yaqaano mocos meterka. mocos meterkani waxa uu noqonayaa hab la eegayo ama la ogaanayo dareere ama dhacaan ka yimaada xubinta taranka, isla markaana lagu ogaanayo xilliga ay diyaar tahay ugxantii, isla markaana ay suurtagal tahay in uur la qaadayo in kale. sida awgeed waxaynu eegi doonaa the mucus method and counting days meterska bal mucuskani ama dareerahan ama dhacaankani waxa uu yahay iyo sida oo kale se loo tiriyo ama dharaaraha la tirinayo iyo qaabka loo xisaabinayo. muhiim buu inoo yahay gaar ahaan qoysaska u baahan inay isticmaalaan habkan dabiiciga ah ee family planning ama kala dheereynta uurka ama waqti u dhaxaysiinta labada ilmood. waxay muhiim inoogu tahay marka inaynu fahamno isla markaana lamaanuhu labaduba ay noqdaan kuwo isla fahamsan ama fahmi karo midka kale soo caawiyo. sida awgeed markaynu ka hadlayno tirinta ayaamaha ee habkan wuxuu noqonayaa sidan soo socota oo to use either of these method isticmaalka habkani you must understand waxaa laga maarmaan ah baan odhanaynaa inaad fahamto ama la fahmo when you are fertile during your monthly cycle. waa in la ogaado xilliga haweeneydu fertile tahay inta lagu guda jiro monthly cycle-keeda. waxaan u jeednaa dhiigga bilaha ah. macnuhu waxa weeyaan waxaan xisaabin doonaa markaasuna eegi doonaa bal waqtiga ugxantu ay diyaarka tahay, macnaa xilliga ugxantu ay diyaarka tahay haddii galmo la sameeyo uur iman karo weeye xilliga mucuskan ama dareeraha la arkaya. this is sometimes called mararka qaar waxaa loogu yeedhaa fertility awareness, ku baraarugsanaanta xilliga taranta. fertility awarenessku waxaan u fahmaynaa ama aan ku sheegaynaa inuu yahay xilliga ay gabadhu suurtagalta uur inay qaado ama ay ugxanteedu diyaar tahay. then to avoid maadaama la og yahay oo la garanayo xilliga ay haweeney fertility tahay, waxaa meesha imanaya in la sameeyo avoid pregnancy, in uurka la iska ilaaliyo. maxaa sida la sheegan karaa you and your partner waa laga hadlayaa waxa weeyaan waa haweeneydii iyo lamaanaheedii ama waxaaskii iyo lamaanaheedii ama ninkeedii. you and your partner must not have sex waa inaydan sameynin oo aanu qoysku sameynin wax galmaa or must use ama waxaa muhiima oo waajiba inuu isticmaalo
barrier meters waxyaabaha xanibi kara spermta ama barrier meter family planning ka waxa markaa barrierka ama waxyaabaha inta badan xaniba spermta inay gudaha haweeneyda ilmo galeenkeeda gasho hor joogsanaya waxaa kamid ah oo barrierkan soo qaadana tusaale waxa la yiraahdo condom-ka oo rag iyo dumar labaduba ay leeyihiin ama male and female labadaba loo qaybiyo sidoo kale waxaa soo gelaya diaphragm iyo cervical cap oo isticmaalaan khaas ah haweenka isticmaalaan during your fertile days ka weeye marka xilliga la isticmaalayo xilliga haweeneyda ay ku jirto fertile days ama ay suurtagal tahay uurna qaataba galmadii waa la iska deynayaa ama waxa la isticmaalayaa waxa la yiraahdo barrier meters ka soo cinjiradii galmada uu ku noqdo iyo dumar labadaba noqonaya sababtu waa maxay markaa because there are no cost qiimo ma leh wax qiimo kuma kacayo in de xilligan la xisaabsadaa or side effect ama wax side effect oo dhibaato problem ma laha this meters hadaba habkani can be used by women who cannot or do not want to use another meter habkan waxa isticmaalaya haweeneyda aan dooneynin ama aan rabin inay isticmaasho other meterska waxaan uga jeednaa waxyaabihii kale ee aan dabiiciga ahayn sida imika barrier meterska oo kale haweeneyda haddaanay doonay isticmaasho galmadii ayaamaha weydiinaysa macnaheedu weeyaan or when other meters are not available ama marka ay weydo hababkan ayaa habka la isticmaalaya macnaha hababka marka weydo haddii weydo cinjirkii haddii weydo kiniinkii haddii weydo maxay rahdayay waxyaabihii irbadii oo kale adigu waxyaabihii kale uu kala goortagay haddii aanu jirin habkan ayaa la isticmaalayaa sida awgeed waxaan odhanaynaa oo soo koobaynaa tirinta ayaamahani ama habkani wuxuu u baahan yahay fahan oo partnerka iyo haweeneyda calashan labaduba ninka iyo haweeneyda labadu ay fahmaan oo ay ku baraarugsanaa xilligan sida awgeed waxaan rajeynayaa in qof kasta markuu ku ceshado muuqaalka laba jeer uu fahmi karo waynagii ka ballanay casharkan casharkii ka horreeyey qof kasta oo daawanaya casharkan gaar ahaan qoysaska daneynaya inay isticmaalaan habkan dabiiciga ah marka laga tago ardayda iyo ka faa'iideysanaya waa in ay si ay u helaan su'aalo dheeraada facebooka ama qaybta commentiga youtube-ka ay ku reebaan wixii su'aal ama fikir ay qabaan to practice fertility awareness more effectively hadaba si loo fahmo ama loo practice gareeyo oo loo sameeyo fertility awareness ka wuxuu u baahan yahay baan leenahay si uu noqdo more effective si uu in badan u noqdo effective ama waxtarkiisa loo arko both you and your partner labadiinuba waa haweeneyda iyo ninka should visit waa inay booqdaan especially training healthy worker xirfadle caafimaad oo tababaro waa inay booqdaan si ay u helaan faahfaahin dheeraada tusaale ahaan haddii imika darsigan ama casharkan aynu qaadanayno fahamkiisu ciriiri uu noqdo isla markaana fikir aad ka hesho waxaad u baahantahay inaad u tagto xirfadle doctor kalkaaliso sida midwifery ama nursing ah sidoo kale waxaan isku dayaynaa inaan wixii jawaabah aan kasoo bixino ciddii su-aal naga soo weydiisa sida awgeed to practice fertility awareness more effective both you and your partner visit si habkani uu u noqdo mid effective ama waxtar u leh waa in labadiinuba waxaan ka hadlaynaa waa you markaan leenahay waa haweeneydii and your partner iyo sidoo kale lamaanahaagu labaduba haweeneyey you should visit especially trained healthy worker waa inaad booqataan oo u tagtaan oo la tashataan oo la kulantaan xirfadle tababarno caafimaad to learn about your bodies si ay idinku tilmaamaan bodies and about fertility alkan isbedelka jirka iyo fertility waxa uu yahay it is usually takes about waxay qaadataa fahamkeedu ama practicekeedu ama la qabsigeedu 3 to 6 months 3 ilaa iyo 6 bilood of practice to learn how to use this method si loo practice gareeyo ama loo fahmo ama loola qabsado habkani waxa uu yahay hadaba
The mucus and counting days method do not work as well if haddaba tirinta ayaamahan ama mucuskan ama dheecaankan marka uu jiro ma noqdo mid si fiican u shaqeeya haddii ay jiraan waxyaabaha soo socda tusaale ahaan you have a little control over when you have a sex haddii dee galmo la sameynayo ma shaqeynaya bay ka dhigan tahay sidoo kale during your fertile times your partner must be willing to wait and not have sex or to use a condoms or some other parameters inta lagu guda jiro your fertile time ka haweeney waxaan ka hadlaynaa gabadhay ama qoyskan isticmaalayo haddii ama inta lagu guda jiro haan idhaahna xilligan your partner must be willing lamaanahaagu ama lamaanaha qoyskani ninka waxaan ka hadlaynaa weeyaan waa inuu dulqaato oo uu sugo and not have sex isla markaana aanu sameynin wax galma ah or to use a condoms ama waan isticmaalo cinta galmada or some other parameters ama waxyaabaha kale ee xanibi kara ama diidi kara spermta inay gudubto waan isticmaalo haddaan sugi karin your fertility signs haddaba calaamadaha fertilitygu change from month to month waxay noqon karaan kuwa isbedela bilba bisha kale sidaa awgeed you will not be able to know when you are fertile haddii isbedel jiro bilba bisha ka dambaysa isbedelaya ama dhiigu noqon isbedelaya ma aha mid aad awoodo inaad fahamto maalinta ay tarani jirto ana waxaan u jeednaa haddii dib bishan dhiigu isbedelay tan dambena isbedelay waxay ka dhigan tahay waxa isbedelaya xilligii evolutionka ama waxaantu diyaarka ay noqonaysay baa isbedelaysa you have just had a baby or miscarriage tusaale ahaan haddaad ilmo haysato ama ilmo kaa qubtay it's hard to know when you are fertile at this time way adag tahay inaad fahamto waqtiga aad uur qaadi karta ama fertile timekaad ku jirto ama xilligii tarani ay imankarsa ku jirto sidaa awgeed waxay imanaysaa inaad sugto inta isbedelimanaya ama aad isticmaasho waxyaabaha aan tilmaanay ee parameterska haddaba what you should know about a woman's cycle of fertility maxaad ka ogtahay haweeneyey wareega tarantaada ama xilli tarmeedkaaga a woman release haweeneydu waxay soo deysaa one egg each month hal mar ayay ugxanta ama eegga soo deysaa bil kasta waayo waxaan leenahay dee waa goorta oo fertilitygu jira waa marka ugxanta ay jirto unbay ka dhigan tahay sida awgeed a woman releases one egg each month hal mar ayay eegga ama ugxanta lasoo daayaa bishiiba the egg is released from the ovary about 14 days before the next monthly bleeding eeggii ama ugxantii waxaa lasoo daayaa oo laga soo daayaa from ovariga ugxasidaha laga soo daayaa about 14 days qiyaastii 14 maalmood before the next monthly bleeding 14 maalmood iminka dhiig baa dhamaaday dhiiggaa dhamaaday dabadeed weeyaan waxaanu ka hadlaynay ugxantana diyaarka sidaa awgeed ugxanta waxaa lasoo daayaa 14 maalmood ka hor intaanu imanin dhiiggii bisha soo socota iman lahaa ama dhiiggii labaad intaanu imanin 14 maalmood ka hor ayaa lasoo daayaa sidaa awgeed waxaan halkaa ka fahmaynaa oo aan arkaynaa mar kasta waa inay ku xisaabtanto haweeneyda oo ay garanayso regularityga ama joogtanimada dhiiggeeda sidaa awgeed haddii ay garanayso dhiiggeedu inuu hab joogteeskiisa ama sida uu u yimaado bil kasta xilligeedu ay garanayso waxa macnaheedu yahay dhiiggani intaanu imanin 14 maalmood ka hor waxaa lasoo deynayaa ugxantii sidaa awgeed ayaamaha ayay noqonaysaa in la iska daayo oon la isticmaalin galmadii sidoo kale the egg life is for about 24 hours eeggii ama ugxantii wuxuu noolaan karaa 24 saacadood oo ah one day and one night
maalin iyo habeen after it has been released dabadeed marka la soo daayo ka yimaado from ovary marka ka yimaado macnaheedu waxa weeyaan 24 saacadood ayay ugxanta cimrigeedu tahay marka la soo daayo ku jiri kartaa jirka haweenka dhexdeeda waa ilma galeenka ilaa iyo vaginaga ama fallopian tubeska waxa taa ka bedelan oo jirta haddii galmo la sameeyo intaan ugxanta la soo deynin oo maalin ka hor ama 2 cisho ka hor haddii galmo la sameeyo oo isla markaana spermta ay gudaha ku sii jirto iyadoo waxay noolaan kartaa the man's sperm seed can be live up to 2 days inside the woman's body waxay ku noolaanaysaa jirka haweeneyda ay ku jiri karaysaa 2 maalmood 48 saacadood waxaa sidoo kale la yiraahdaa 72 saacadood 3 maalmood iyo 3 habeen ayay ku jiri kartaa halka marka waxa u baahan in si gaar ah u fahamno haweeneydu ama lamaanuhu haddii galmo ay sameeyaan maalin ka hor intaan la soo deynin ugxanti ama aanay ugxanti diyaar noqonin spermti waxay diyaar ku sii tahay oo ay ku sii jirtaa jirka haweenka ama xubinta taranka haweenka ee fallopian tube-ka ama ilma galeenka ama cervix-ka ay ku sii jirtaa ilma galeenka afkiisa ama vaginaga ay sii joogtaa spermti sida awgeed spermti oo 2 cisho ka hor ama maalin ka hor galmo la sameeyo spermti diyaar ku jirto gudaha dhiigina wali aanu imanin waxay ka dhigan tahay uurka waa la qaadi karaa halkaana marka leeyahay wixii su'aalaha isweydiino waa meelaha noocaas oo kale ah meelaha laga yaabo in qofna si fudud fahmo qofka kalena oo ku yarad kala fahmo sidoo kale halka sawir baa inooga muuqda qoraal baa dusha kaga qoran I am tired of waiting macnaha qof kasta oo kale sawirkaasi uu turjuman karaa in wuxuu ka hadlayo marka kuma si waqti kuma luminayno mucus meter hadaba waa maxay mucusku aan isweydiino mucuskan waa maxay aan ka hadlaynaa dareerahan ama dheecaankan waa maxay to use the mucus meter you must pay careful attention si aad u isticmaasho habkan ama aad u ogaato mucuskan waxaad u baahan tahay inaad ku bixiso dareen taxadir leh to the mucus witness in your vagina macnaha waxa weeyaan waa haweeneydu waxaan ka hadlaynaa waa inuu mucuska ama dareeraha noqdo mid qoyaan ah oo laga arko xubinta taranka ama vaginaga laga arko your body produce with mucus jirkaagu wuxuu soo saaraya ama jirka haweenku wuxuu soo saaraya with mucus dareere qoyan during your fertile time xilliga ay taradu diyaarka tahay ama ur la qaadi karo to help the sperm to get into the womb taasoo ka caawinaysa inay spermti gasho ilma galeenka ay tagto macnaha mucuskaasi wuxuu u sahlayaa inay spermti dabaalato oo si fudud u cararto u tagto ilma galeenka ama fallopian tubes ama tuumbooyinka la yiraahdo fallopian so if you check your mucus every day haddii aad sheegarayso si maalinla ah mucuska you will know waxaad ogaanaysaa when you are become fertile marka aad fertile tahay calashan xilligaad u qaadi karto macnaheedu marka maadaama aan yiri 14 maalmood ka hor dhiiga soo socda markuu kii hore dhamaaday ayaa la soo daayaa ugxanta oo xilligaas uu imanaya mucuskanina marka waa in check la sameeyaa noloshu waa inay noqon wax iska socoto maadaama laga fikirayo in uurkan waqti loo kala dhaxaysiiyo waa in la helo feejignaan isla markaana waa inay haweeneyay ama haweeneydu waa inay check samayso maalin kasta si ay u ogaato marka ay taran jirto deegalmada ay ku dheeraato then you can avoid marka waxaad iska ilaalin kartaa avoid garanaysaa sex during this time inaad galmo samayso xilligan maadaama check maalin la samaynayso how to tell when you are fertile hadaba sidee lagu tilmaami karaa ama lagu sheegi karaa in xilliga fertile ku jiro waxa meesha imanaysa wipe the outside of your vagina with
your fingers or piece of paper. waxaad kusoo masaxaysaa ama ku isku dayaysaa inaad kaga soo qaado fartaada xubinta taranka dhexdeeda or cloth ama maraba. waxaad isticmaalaysaa marka waa maxay? waa in la isticmaalo farihii ama piece of paper softy ama maraba in la isticmaalo. if there's mucus, haddii uu mucus jiro, dheecaan haddii uu jiro, there take same between fingers. waxaa laga yaabaa xilliga markaa farta lagu soo qaado sida sawirka halkan inooga muuqda uu tilmaamayo, sida markaa dareere soo qaado waad kala jiidaysaa, fartaada waad kala qaadaysaa, sida marka halkaa ay u xidhan tahay ayuu u xidhmayaa. marka waxaa imanaysa waa maxay? take some between your fingers, inuu waqti qaato intuu dhexda farahaaga ama uu dheeraado. how does it feel? sidoo kale sida uu dareenkiisu yahay waxaan ujeednaa with inuu yahay qoyaan and slippery, isla markaana uu siibsiibanayo, dry and stick, ama inuu yahay qalayl adag. tusaale ahaan waa kan gacanteeda ayay isticmaashay, waxay soo qaadeen mucuskii, sidan baa loo kala jiiday, wuu xidhiidhsan yahay. sidoo kale clear baa ku qoran, waa cadaan. with weeyaan waa qoyaan, slippery weeyaan oo wuu siibanayaa. mucuska markaa maxaa loo jeedaa? markuu slippery mucus yahay waa wuxuu la mid yahay waa fertile. xilligan galmo haddii la sameeyo waa loo hubaa in uur la qaadayo. haddii se uu sidan yahay, white uu yahay, dare uu yahay, stick mucus uu yahay, not fertile, macnaa waa kan imika marka waa kan waxaan dareemaynaa waa maxay? gacantii dee markan xeydh buu isu bedelo wuu adkaaday, laakiin markaasi shaamboo yaroo khafiif oo kale ama nadiifa ayuu hayo isjiidanaya. marka waxaan rajeynayaa in qof kastaaba ama qoys kasta oo baahan isticmaal habkan, gaar ahaan haweenku inay iyagu tijaabiyaan oo ay fahmi karaan. laakiin wixii su-aal dheeraada waan ka jawaabeynaa, taasi waa ballan aan idiin qaadan. how to use this mucus, haddaba sida loo isticmaalaya waxaan leeyahay do not sex, ha samaynin wax galmo ah on any day ayaa maahan you see or feel witness or mucus. marka aad dareento ama aad aragto dareerahan aan tilmaamayna imika, or if you wanted to have sex, haddii aad doonaysaa galmo samaysana on these days waa ayaamahan ay xaaladdan jirtay, use a condom, isticmaal condom or diaphragm. ama diaphragmka waxa weeyaan haweenka ayaa isu gaar u isticmaalo, oo isna waa caag kale ama inta kale isticmaalo without spermicide, iyadoon lagu dareenin wax spermicide. spermicide waxa la yiraahdaa waa dareere inta badan haweenku ay isticmaalaan oo lagu shubo xubinta taranka dhexdeeda, isla markaana daciifiso oo disha spermti. sida awgeed lama isticmaalayo markan, maadaama aynu u baahnayn in ogaano in mucuskan xilliga dhamaanayo xilliga uu diyaarka yahay. these are the only method that do not change the mucus. marka waxay u baahan tahay maadaama isticmaasho waxay bedeli kartaa spermti awgeed ha isticmaali. do not have a sex until 2 days. sidoo kale wax galmaha samaynina ilaa iyo 2 maalmood after the last day, maalintii ugu dambeysay ee of a clear delivery mucus. macnaha markii uu dheecaankaasi ahaa sidii aan sheegaynay isjiidanaysa clearka ahaa 2 cisho kadib waa in galmada isticmaalka ku dhamaado. do not douche, sidoo kale ha samaynin markaa wax douche or wash maydhis ah oo la maydhay waa maxay out your vagina, gudaha ilma galeenka ama dibadiisa at any time, macnaha xilli kastaba. oo waxaan ujeednaa xilliga xaaladdan jirta weeyaani this will wash a mucus away. tan waxay keeni kartaa markaa mucuska aad maydho oo khalkhal kugu dhac marka aad garan weydo. nadaafadii lagama tegayo, laakiin halkaas nadaafadii waa la sameynaya, laakiin waa inaad gudaha soo maydhin. waxaa laga hordayaa gudaha hadaa soo maydho waxaa dhacaysa mucuskaan u baahnay inaan tilmaamaynay ee kala jiidanay inuu noqdo mid kaa khalkhalo meesha ka baxa. if you are having a trouble knowing when you are fertile, haddii markaa dhibaato kaa qabsato ogaanshaha xilliga fertile-ka aad tahay, or if you have a vaginal infection ama aad leedahay vaginal infection ama xubin taranka infection aad ku leedahay, you should use another method. waxaa isticmaali kartaa habka kale ee family planning-ka, irbadii iyo kiniinka iyo waxyaabihii la halmaala. marka habkan ha isku halayna weeye macnaheedu. sidaa awgeed intan ma ku gabagabayna wuuna dhan yahay baan filaya, waana cashar muhiim ah aan dareemayo qof kasta ama gaar ahaan qoysaska u baahan isticmaalka habkan. cabsi ma laha, xishoodna ma jiro. qof kasta oo u baahan isticmaalka habkani waxaan u baahnay inaan aad soo dirto jawaabahaaga, aniguna kasoo jawaabno insha allahu tacaala. halka ayaan ku gabagabaynaynaa intaan isaga imayno casharka labaad. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. hana ilaawina inaad subscribe garaysaan channelkan si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya markastoon soo gelino casharka xiga kan.